قار كمي ده سلادين تواوين اي بيش دكتا قلبيت كا قوبل كمورو دي چح ويوهلين ايانو ديالي وحكرت وشيد تلادكو قبتايو تيل حرف مقالة ده هرقيسا ايا حكومة دوغو باقين اي وحكي قبتو ديل دوان كا دعاي مقالة ده هرقيسا قارحان دقمدا ابراهيم كودبور ولوغو ديلا اللهو نحريستي مرحون آدم فارح سرعي وحان اي حكومة دوغو باقين اي نقعان تاكو سور دكتو عدي كا دنبي سيف الكاسي وحان هذا الكيس كا قدبا مري سلطان شامع اسمان آدم سلطان عبد الرحمن عبد الله علي بقر محمد قال سر سلطان إبراهيم سلطان سلوب سلطان حسين إسماعيل قال لي وأنا قدومي يا سلادين تهبر أول يا شيخ سليمان أرى يقارن تنكال لنا وحي المامين شركة شرعي وحن فوق أحد لنا أنه عن بارين لنا فالكي كدعي حراو إدلك أها إلوغ إستي نكي نخترك أهاي مهيدي سيتشوغي أيكو دعدي إدلكو أيكو أحد لنا waxaan leenahay arinta in si degdeg ah wax loogu soo qabto waayo dawlad baynu nahay please baa amni baa jira wasaaradii amniga jirta heeyihii barista jirta ilaa hadda lama hayo laba keenin waxaan loo sheegayaa in ninkii magaalada ku jiro waxaan leenahay oo aan baareynayna waa in aan hadda si degdeg ah roogo ta kama naana jawaab falka waxaan la jiritaanka qareeb jumada soo baan raadinayna waxaan si degdeg ah loo golo arinta waxa looga soo qabto ayaan cid walba ogeysiinay xusayso arinta nabadgelyada alle hay'adaha amniga meesha waxa ka dhacay fal xun oo falal khilaaf jiray arahayn kaas oo arinta ay hore marxuun ka dhintay u digniin hore u bixiyay oo amnigu noogaa imkiya tan wax way ninkii wax dilay ee gacan ku dhiglaa magaalada ku jira waanu joogaa reerkii ninkani ka dhashayna inay hawshan qabaan bay qaateen oo qoraal sameeyeen iyaga waxaan leenahay hawshii aad gashay sideeda uga soo baxa oo mas-uuliyadiinni qaad oo si aan dhib dambe weyn midda labaad waxaan leenahay hay'adaha amniga nabadgelyadu dan bay noo wadata in wax la wada ilaaliya waatan falka noocan kale markuu dhacana waxa weyn in dee laga hortago inaan wax dambe dhicin halkaana dhaliil waxbaanu dhaliilaynaa fadhigaa ka kacaan hawshu waxa ka qabtaan ninkii si degdeg ah loo soo qabto waxaan u dirayaa marxuumkii intay iyo ehelabiisii in ilaahay jannadii ka waraabiyo waxaan leenahay booliska waxaa maanta dhacay ee ka dhacay hargeysa soomaaliland wax horey ugu dhici jiray mu ahayd nin meheladiisii lagu dilaa waa shaqadii cusbayd ee lagu bilaabi jiray in nabadgelyada lagu baabiyo haddaanay tallaabo adag qaadin oo aanay amniga xoojin oo ninkaa dembigaa galana aanay soo qabanin waxaa ku xigi doona mid iyo laba iyo saddex iyo afarba noqon mayse in la isugaarsado balaayadu madaxda qabtay leedahay bijaa la qabta malaha booliisku hurdada ha ka kacaan waxaan tacsi u dirayaa marxuumkii la dilay xero awr lagu dilay magaciisu ahaa aadan faarax sarreeye waxa weeye amniga iyo nabadgelyada shaqsiga iyo xoolihiisa waxa damaanad qaaday dowladda iyo ciidamada booliiska wasaaradda arrimaha gudaha sidaa awgeed waa in ay ciidamada boolisku gacanku dhiiglihii gacanta ku soo dhigaan waayo wuxuu joogaa magaalada hargeysa lagu sheegayaa inse nagu maqaalaa haddaba annagoo eegayna nabadgelyada guud ee qaranka waxaa habboon in arrinkaasi si fiican ciidamada booliisku uga hawlgalaan oo ninkaa gacanku dhiiglaha soo qabtaan wada halaqo hadhowta haddaan daadka la mooshin oo la qabanina wada halaq bay noqonaysaa horena ugamay dhici jirin somalilan waxaanu leenahay arrinkaa si degdeg ah hay-adaha amnigu ha uga hawlgalaan ha u soo qabtaan ninkaa hawlgal waxaanu yar dhaliilaynaa oonu dhaliilaynaa hay-adaha amnigu shaqadooda waa dhaliilaynaa nin la dilay kolay dhaliishiisu waa fara badan tahay waxaanu ku dhaliilaynaa
وحن لنا ويكره عن أرن كارن كنا هرجيس على جوش يجي يا وحن الكتر دارينا سيدك دقينا نن كأوساق بتهم بالي الكتر دارينا من وحن لا هي وتدل كي وقا يام بدنا بين نهدل كي دجالين تو خبصدين كرني الله دي روش كسوة ده بحدل كدل كي خبصدين وردن إننا نبتقلي ما تهيسنا عالم كي إسلام كي كرني الله ده روش كسوة ده خبصدين كلي ده ما سمعنا نهيسنا تهيسنا ده دال بي كتبي دو dadkii dagaalamayay ba isnabad galiyay hadii maanta oo nasiib darro hoos inooga bilaabmo waa yaan darro yaani dawladdu weyn dhalaanin Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.